السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارته وذا نقرأ سعطاي مالك السعود دونه ذاك الجوكتان كسولو واذا حبين كلاو كترسان برامش كارمها بولشاد واسي تواصل تي في يونيفرسال حارنتي سلحانو ينكريس وقد بنينو ان حل قانو مقاد الله انو وقتي ويا استقال كيف ينبو لابد يكون يصدح يتوان كي ايه هيد بشي ماي حل يان كغيب غلي برنامش وين او دقموين كاللنم كوي الله دان لقصو عسمي كواسو اللبي صدني اللبد الدقماني راه دي مقارد اللنن كوية اللا اي كوة داقيين اقون اسوي دارسي اي خبردن اي اسلاف صدان وحيالها اللباء مصا اي قولها كهو كقارين اما وحيالها اي جعليهين مستقبل كدوين اي كهور تقان اما قولها اي كقارين هدي اهان لهي عافماتك هدي اهان لهي ابنك هدي اهان لهي مقارد جوك حمضا امصا انتي سوشل بيهيفي وحيالهذان haddaba arrimahaas ayaa loogaga hadlayay barnaamijkaas oo loogu magac daray good practice inay wadaagaan san hore u sheegay barnaamijkaas ayaa wuxuu bilowday subaxii 9:00 subaxnimo ilaa iyo wuxuu socday galabtii 5:00 iyo barkii qol walba ama degmo walba markii intay istaagtay dad khubara ayaa u hadlayo 3 ama 4 degmo walba oo London ka tirsan dabadeedna haween ayaa istaagtay waxayna ka warantay waxayna sheegtay inay ka timid wqooyiga magaalada London meeshaan ay ka fadhiye meel aan wax badan u jirinina waxayna ka sheekaysay dhibaato ka haysata daayirta Soomaaliyeed ee degmada degan waasay hadalka u dhigtay oo ay ku tilmaantay inay yihiin dad magaalo joogxumo fara badan sameeya amniga ka hor yimaada qarashaar fara badan degmada oo uga baxay degmaduna aysan awoodinin taasna ay dhibaato fara badan kala kulmeen ayagu ayna jeclaan lahayn inay ogaadaan sidii loo soo afjari lahaa waxayna intaa raacsiisay inay maandooriye iibsadaan ay kala iibiyaan ama dadka kale ka iibiyaan oo xaafadii oo dhan ay markaas ay fadaraynayaan waasay mar labaad hadalka u dhigtay dabadeedna waxaan sugi kari waayay fursad su'aalaha iyo jawaabaha waqtigeeda la gaaro waxaana istaagay gacanta ayaan taagay xilligii su'aalaha iyo jawaabaha waxaan ku yiri waxaan jeclaa inaan dhowr su'aalood oo kooban ku weydiiyo raalli ma ka tahay haabay tiri waxaan ku yiri dadka cadaanka ah oo dhalinyarada ah oo dambiyada qorsheysan iyo daroogada gada ama iskuulada ku guul dareysa degmada degan ee cadaanka waddanka aanu dhashay ee mise weeyaan tiradooda ma haysa waxay igu tiri maya waxaan ku yiri haddaba eeshiyaanka iyo madowgara ma haysa iyagoo maya bay tiri waxaan anugu ka hadlayaa bay tiri soomaalida oo qura waan ogahay inaan soomaali ka hadlaysid baan ku yiri laakiin waxaan rabaa inaan kuwa kalena wax ka ogaado dabcan waxaan doonayay inaan meel aan su-aashii kusoo gudbiyo wanaagsan aan helo ayada bislaysta marka hore waxaan ku yidhi haddaba ma noo sheegi kartaa daayarta soomaaliyeed ee degmada degan iyo waalidiintooda marka la isku dara cadada nambarkooda intuu dhan yahay statistics waxay yidhaahdaan waxay tiri figarka aminka nambarka ma hayo bay tiri oo iyo qoran laakiin haddii aad doonaysid email baan kagu soo siinayaa dabadeed dib baad igu soo sheegi doona kugu soo sheegi doona waxaan ku yiri haddaba waxaad noo sheegtaa daayarta soomaaliyeed ee xaafadaha degan ee waxbarashada guulaha la taaban kara kasoo hoyeysay waxaad ka ogtahay waxay tiri taana ma hayo waxaan ku yiri marka adiguma waxaad haysaay oo keliya koox yar oo ku dhibtay oo keliya communityga maadan cadaalad u samaynaynin maadaama gabraca tahayna maadan arki karaynin in lagugu eedayn kara cunsurinimo islaan madow oo timaha kuwa rasada la yidhaahdo gadaal fadhiday baa halkaas sacab ku dhufatay oo tiri arrintaas waa arrin cunsurinimo ah muddo yar kadibna qolkii dadka loo fadhiyey oo badnaaba ayaguna sidoo kale gabadhii ku yara kacay way qashashay nin booliiska ka mid ahaayoo soo dhex galay oo jeergareynayay ayaa waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaad noo sheegta adigu meeshaad ka timid anigu iidan leeyahay iyo waxa la qaban karo aad isleedahay communityga soomaaliyeed waa looga gardaran yahay waxaan ku yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad na siisid fursad aanu kusoo bandhigno karaamada iyo sharafta ummadda soomaaliyeed ay leedahay laba wiil oo yaryar oo lumana cid walba way leedahay dadka soomaalida oo London degan oo dhan marka laisku daro ayuu nambarkoodu yar yahay inay single out ku samayso ummadda soomaaliyeed si gaar ah ay u taarget garayso waxaan u arkaa arrin meel ka dhaca gafna ku ah inay raalligelin bixisaana loo baahan yahay laakiin adiga shaqsi ahaan waxaan kaa codsanayaa inaad fursad noo siisaan inaanu dadweynaha soomaaliyeed insoo tusno waxa uu ugu yiri business car ma leedahay waxaan dabadna siiyey business carka iyo waanu kala tagnay muddo aad u fara badan markuu iga maqnaa ana iskabay loobay arrintii maalin maalmaha ka mid a ilaahay fadligiisa jalla jalaaluhu email buu iisoo diray uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan kugu darno laba nin oo askara dabadeedna aanu soo ogaano communitygan soomaalidu siduu u nool yahay si aan wax badan ogaga baranno
انت امرك انو اسلاف سنه يا وحن كويري حافظها نوع عسان وتلمامو قلبتك مقارد الله انو كويا له امرك انو كي يلو وحن الله لغو دري لابن انو اسكرا او لبسن ايه قوارد او دي او قاشامن ايان لغو دري وحي لابد انو اسكرتا لغو امري ان اي سو او قادان دادك الصوماليا دا ايدح قران سي انو ليهي نايك او قادان وح دابد انو كمبيوتر كد بوليس كا امر ربود اي ديبو قليان او الهدان This is our findings. Waxaan ayaanu soo helnay dadweynaha inta laga yaanu la kulanay khibradeenii maalintii inta ay ahayd. Walidaalika waxaanu idin haynaa isbeddel saameyn oo dadka ku dhashay markay la kulmeen labada nin oo askarta dadweynaha Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo sharaf iyo karaamo saaxiiba. Haddii anagu aanan istaaginin oo dadkeena wanaagooda iyo sharaftooda aanan soo bandhiginina, mass media ha ka rajaynin inay Soomaalida ammaanan ama wanaag keenaan. gabadhii heystay waxay tiri Soomaali u diiday ceeb waa hagaag haddaba labadii nin baa lagu daray shuruudo ayayna nagu xireen waxaa la yiraahdaa haddii aad baabuurkeena booliiska ma soo raacaysaan kaamaradiinuna raacayso waxyaalaha sensitive-ka ee radio-gooda markay hadlayaan soo gelaya inaanan duubinin isla mar ahaantaana aanu xirano qalabka booliisku ay ku shaqo tagaan ee bullet proof-ka loo yaqaano haddii kale insurance-kooda annaga nama ka wargaraynayo sidaa awgeedna waxaan ku khasbanaanay inaanu bahalada xirano inkastoo markii hore aanu walwal ka qabnay laakiin ilaahay si kaloo qurux badan buuba noogu dhigay dib baanu ka xisi doonaa haddaba barnaamijkaas dheer oo nimankaas aanu doonayna maskaxdooda in lagu badelo si ummadda soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda loo waarjiyeeyo wiil iyo laba yar oo khaldantayna aan ummadda soomaaliyeed loogu qabin oo stereotyping lagu sameynin awgeed ayuu barnaamijkaanu salka ku hayaa haddaba waxaad ku daawan doontaan dadka marka lasoo xirxiro nidaamka loo xiro iyo procedureska la mariyo hadday ahaan lahayd qaybta d n ega oo hiddasidaha waxa loo yaqaano ah af soomaaliga hiddasidaha lagu yidhaahdo sida loo qaado iyo sida dadka loo soo xiray xuquuqday leeyihiin waxaad kaloo arki doontaan ummadaanuba inay xataa daabaceen documenti dhan oo af soomaali ku turjuman oo xaqaaga lagugu sheegayo waxaa laga yaabaa dadkiinii horudhaca arkay inay leeyihiin mashinkii aad afuufaysay ee dadka maandooriyaasha isticmaala lagu ogaado waxa ay sameeyaan iyo sida jirkooda daroogadu ay u saameyso natiijadii kasoo baxday maxay tahay ama aada isleedihiin mashinka booliisku ma ku ciyaari karaayo intuu ku cunsuriyeeyo marka adiga natiijo khalada ma lagu soo saari doonaa ayadana waad ogaan doontaan iyo dhibaatada ay leedahay in farahaaga iyo candhuuftaada iyo d n agaaga booliisku uu qaato oo rekoordkaaga laga xumeeyo dhowaan ayay ahayd dowladda ingiriiska gaar ahaan markii statistic ay soo saartay ay leeyihiin home office-ku uu leeyahay waa wasaaradda arrimaha gudaha dadka la istaajiya oo la xirxiro waxaa ugu badan dadka madowga haddii wiil cadaana iyo wiil madowa isku dembi lagu qabto waxaa laga yaabaa inta badana dhacday bay yidhaahdeen waa say hadalka u dhigeene in wiilka cad mar walba isaga la sii daayo oo aan dembigaa lagu qaadin laakiin kan madow la xiro warbaahinta ingiriiska ka howlgasho o dhan ayaana arrintaa faafisay ciddii doonaysa b b c da iyo sky newskaba labada way ka helayaan calaa kulli xaal haddii duruufaha noocaas ay jiraan oo sidaa laysku haysto waxaanu jecel lahay inay ummadda soomaaliyeed ay ka wacyigelino oo barnaamijkanu wacyigelis u noqdo dhanka kale waxaad ku daawan doontaan raashinka ay cunaan dadka maxaabiista haddaad aragtid oo keliya baaba abateydku kaa lumay anaad cuntid warkiisaba daaye dhanka kale marka la eegana waxaanu ku arki doontaan insha allahu tacaala ummad soomaaliyeed oo u tafaxaydatay inay shaqaysato oo waxqabsato xaafado fara badan oo aan la geli jirin oo booliiskuba ka baqan jireen maalintii inay tagaan mooyaane ayay gebigooda wada meherado ka dhigeen xaafad qura waxaad arki doontaan ilaa 40 dukaan ay ka fureen berigii horena xashiishada lagu iibin jiray cudumo ma aysan geli karinin waa dad canshuur bixiya nabadda ka shaqeeya horumarka ka shaqeeya ee ummadda soomaaliyeed ma ahan dadka sida ay warbaahinta reer galbeedka halkaan aanu joogna inta badan ay sheegaan benefit scrounges dad ayagoo maaragtay dawarsanaya oo baahi ku nool oo ummaddu maaragtay ku dul nool oo dhibaato ummadda ku amaahan ummadkeenu waad arki doontaan dad wanaagsan inay yihiin boqol jeer baan halkan kasoo deynay balse waxba yaana warka idinku badinin waxaad ila daawataan cajaladan
كرا لهذا عدك سوين كسر على طبعا واحد أركيسان شخص نصوح ليش شارك أخطر كاقبين من كبها لقى صار يدبع وجهي سواء وقرني وحيالها نصحينا بكم ذا هيد دد كان ذا أركيسان والصومالي ذا Basically, a fresh one of these is cut on. On there. Like that. And you're required to provide two samples of breath. مشين كان يوم حكم ديا مشين هذا الله استعمال ضد كا من دوريها عبا جارهان خمر يوم مركا جواري ذا وضه أما مشين هذا وين كشقية كواس أو هدي عبسين هنا أما صاير لافين وحي ويران ليميت كودي تبعت كتمادو. Right. Joe, would you like to blow the machine? Yes. So what I'm going to do, blow steadily evenly until I tell you to stop. Right. And blow hard as you can. Just blow evenly and steadily until I tell you to stop. So make a seal around there with your lips. Well done. Hold the machine, okay. And I'm going to stop blowing now. That's it. Keep going, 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 keep going. Stop, stop. Now the machine's evaluating alcohol content in your breath. And your 0.0. And machine and Afun aan waxa uuna mashiinka natiijadu keenay waxay ahayd 100% ever inaan maartay jirkeeyo wax aan mandooriya aysan ku jirin subhanahu ta'ala tigidkan ku siinaya oo ku proof gareynayo inaan cabsaneyn ama hadaan cabsaneyn lahaa ma jirkeeyo alcohol ku jilayd kan ayaa cadeyn lahaa well still with us you will get fed so if you are with us say from 7 o'clock in the morning right through till say 2 o'clock in the following morning right. we will give you 3 meals right. so we'll give you breakfast lunch do they have a choice no absolutely no choice the choice is what we've got in so beans and potato wedges vegetable chili or chicken casserole right really. that's what they have to that is pretty much it right. we adhere to certain meals so we have halal vegetarian kosher things like that okay as you saw from your time in the cell yeah they're all sealed but they're not exactly what you would rush no. to eat that for no. example is beans and potato wedges right so you could get that for your breakfast and if you were really unlucky your lunch and your dinner as well wow that is a this is spicy chicken and rice so that is what we saw there yes the new bear with me and how can we have kujira and saad maqlaysan ba aan barada iyo digir ba ku jira oo subaxii quraac lagu siinayo waxana macquul ah in qada iyo cashana ayada lagu siiyo aan qaybta kale oo tan hore u soo aragnay aan dooq fara badan ma leedahay inkastoo aan dadka muslimka halal food la siiyo ama jewishka dadka religion kooda aaminsan waxa la siiyaa kosher food but other than that that's what you're going to have it for breakfast lunch and dinner sida arkiisan baa warqadan waxay ku turjumantahay afka Soomaaliga dadka aan luqadda Ingiriiska garanaynin oo la soo xiro oo u sheegaya wax alaala waxay xuquuq leeyihiin iyo waxa ayaga lagu leeyahayba iyo xuquuqdooda ayagu markaas inaan lagu xadgudbinin af Soomaali bay ku qoran tahay waxayna hayaan iyadoo luqado kala duwan ku qoran maadaama ay dalkan magaalada London ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 8 milyan oo ku hadla 220 luqadood oo kala duwan ninkaan faraha laga qaaday iyo candhuufta laga qaaday especially candhuufta ayaa waxa la gelinayaa halkan lagu haynaya fridgekan intii la doono ayuu ku jiraya faraha marka laga qaado iyo candhuufta ama DNA ga laga qaadana noloshaada oo dhan ayay booliisku haysanayaan marka kaliya oo aad ka dacwoon kartid oo laga masaxi karo booliis computerkana waxay tahay inaad u dacwootid Home Secretary oo aad ku tiraahdid qoraal aad uga dacwootid ama Police Commissioner-ka dabadeedna aad keentid enough proof si looga DNA-gaaga loo masaxo from Police Computer-ka looga masaxo hadii kale halkaan ayuu oolayaa dabadeedna waxa ku daba soconaya criminal record-kaas shaqo ma heli kartid jaamacad ma sheegi kartid wax ma qabsan kartid marka small mistake yar oo samaysay awgeed
it'll cost you the rest of your life, and you really don't want to do that. Two seats, we only ever usually have one prisoner at a time. In at any time. Okay. You're arrested, you're searched, any immediate items to cause harm are removed from you. And you're asked to take a seat in here, doors shut. You'll probably be handcuffed by then. You'll be handcuffed, doors are shut, and then you're transported. By all means, have a seat. Not the basis to place the door. Yeah, I'll reopen. Yeah, sure. halkaan ayaa lagu soo xiray markii uu dariiq laga soo qabto aan marka halkaan lagu soo xiro police van kaana lagu soo qaadaya waxaan lagu keenaya dushaadana waxa saaran aan gaahde kamarad oo duubaysa haday dhibaato ku geystaan ama adigu aad damacnaan dhibaato u geysatay way duubayaan hadii markaas aad caytantid ama dhibaato aad geysatid intaad halkaan ku jirtid aan waxa weey dhibaato ayaa dhaw ku imaanaysa dambiga ayaa lagu sii kordhinaya inkastoo marka halkaa lagu keeno lagu baarayo jeebkaaga wax kasta oo markaas dhibaato keeni kara ama wax mudaca ama dhuubana oo laga qaadaya waana lagu katiinadeynayaa amase they put you on handcuff until you arrive here at the back of the police station and you'll be processed. There's this project running at the moment through Metropolitan Police and in Brent, which is called the Smart Water. Right. Basically what this is, it's a UV substance that is coated on people's personal belongings. And each of the pack that's issued has a known unique number. If you are to break into a property that is smart watered and touch a property that has been smart watered, when you're placed under a UV light, then it shows up on your person and on your clothing. We then take a swab of that, be it from your fingers or from your clothing, and we are able through the SOCO to run that against the kits in an bid to try and work out what address it is that you. وهجاك داوديال واحد داوتين النظام كا دتك الله سو هري حرا سنا فرها لوجا قادو عنتوين كاي عنان يوليبا ان ما جدا سمارت ووتر رويقا نو ارنا امين كصوب حضي او بيو ويان بيها سمركا ان مولكيول ككل حجرا ان كرا لهذا مولكيول واحد في سمال غدا امين كمقران كرا مولكيول كجده كجرا اما ما جدا جده كجرا بيها ayaa gurigaaga ku buufinaysa sida beef baft oo kale ama spray oo kale ama gaarigaaga meelaha albaabada laga furo oo kale qof kastoo isku dayay inuu jabsado farihiisa waxay noqonayaan sida midabkaad arkaysa inuu buluuga ama green bay isku bedelayaan booliisku markay qabtaan dharkiisii iyo wejigiisii maadaama gacmahaaga mar walba wejigaa ku taabanaysa timaha ku taabanaysa dharkaa ku taabanaysa waxaasoo dhan marka layrka buluuga lagugu daaro adigoo dhan midabkaagu waa isbedelayaa dabadeedna sambul baa laga soo qaadaya ama wax yar baa laga soo qaadaya taasina waxay sheegaysaa guriga aad wax ka soo jabsatay ama baawurka ka jabsatay qofkii iska lahaa dabadeedna waxaa kugu markhaati furaya biyaha marka dadku inay ogaadaan waana maado aad dalban kartaan dabadeedna markaad dalbataan adreska gurigaaga lagu rajis garaynaya ee magacaaga adaa haysanaya warqad yaroo stikara amase gidaarka lagu dhajiyana way ku siinayaan gurigu inuu smart watered leeyahay uu yahay baad ogaanaysaa qof buu ogaanayaa qofka lagaga baqayo inuu xada amase dariiqa maraya markuu calaamada arkana wuxuu og yahay in biyihii ku markhaati furayaan ay joogaan waa maado kale oo lagula dagaalamo dembiyada qorshaysan iyo dhaca iyo boobka waxa kale oo wax aad iyo aad loola yaabo ah ad arkayseen gaariga gaashaamana ordaya waxaa wata laba wiil oo dhallinyaro ah midna uu yiri 22 baan jiraa midna 30 baan jiraa yiri labadooda waxay ku dadaalayaan ay u shaqeynayaan inay dalkooda nabadiisa ka shaqeeyaan inaan muraayada isku eegno ayay wanaagsanaan lahayd annagu maaragtay inaan dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii anaguna saasoo kale ugu shaqeyno maalin maalmaha ka mid a insha allahu tacaala nabada aanu ka shaqeyno waa hagaag qeybtaas hadaanu intaa uga baxnay iminka waxaanu idin soo gudbinayaa qeybta ugu xiisaha badnayd oo ah bulshada soomaaliyeed ma dad cayr qaata ah oo rafaadsan oo silicsan oo dawarsada mise waa dad sharaf iyo karaamo ku nool oo meeshay tagaan oo dabku ka baktiisan yahayba iftiinka u daara oo xaafado badan oo mugdi ahaa shiday da'yarta soomaaliyeed mamid kuwa dembiye qorshaysan gala sidii gabadhii cadaanka ahayd ee sheegtay oo darooga gada oo derbiyada maraa so waa arday waalidiin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo u saaxiiba ay dhaleen oo wanaagsan barnaamijkan ayaad ku arki doontaa insha allahu tacaala waxaana jeclahay markaan idin soo daayo qofkii ugu horreeyey oo na soo dhoweeyey markaan barnaamijkan duubaynay oo ah muwaadin soomaaliyeed oo businessman maxamed buube iyo waxaan idiin soo deynaynaa insha allahu tacaala hillside daawasho wacan
فرصد وين مدى الصوماليات سيدة وش خينا يا أمني جا والضمادة كله وحلو بهي تودي إني ساس وش خيا ما أنتي وفر حسنا إني صوب غلان هذا دون وضنك أمني جا قابل سن وتصني صومالي إني يهين دتش قيستا تدو احترى ومدى هذا أيضا واحترى المدى هذا وضنك جوجن واحترى مركز أدي هذا وفر حسنا مركز لو حل مدى الصومالي ملك تجوجن عنكو بيقولنا يا إني إلى ليان نظام وضن كان يا أمني جا وأنا ماسك Guys who do the most of the work, the three wonderful guys, yes, sitting there working hard. Yeah. Alright. Yeah. Alright, guys. You see, they're happy. Yeah. They're happy guys working hard. He say he's a disabled, but he works hard, and that does not stop him getting out and working. Oh, fantastic! Good man. I salute you, sir. Wonderful. scooter there. So and he works here, which is great. Where'd you get all your meat from? The meat, chicken, meat, halal, everything. But where do you get it from? Who supplies you? They supplies this company, the Pakistani, the HT. Okay. Yes. Great. So what was business like before you moved it in here? Before the business is very good. Okay. Everything done, the Harris and High Street, everything good. Pakistani, every people that. This one, High Street, Harris and Somali people that. All shops, Somali people. How do you see the police when they're around and doing their work? The police very nice. Now very, very happy. Because very safety now, very safety. Very safety. 11 o'clock, now, that the morning, 5 o'clock morning. 5 o'clock morning, very safety. Yeah, it's good, very happy. 3 months ago, this and they come in the police, all the four police, they come in the masjid, Somali people, community. This and how much did Harnison very, very good, very happy. So you're happy and you feel safe here. Very happy. Yes, thanks. He said the top police officers came, the commander came, and they visited the mosque, and they were impressed how the mosque is run, how the center of the community. And some of the council officials were with them, and they extremely. We're impressed how the Somali community doing, and you hear from the horse's mouth that without you guys, well, he's definitely a very happy man. So that shows a big picture, doesn't it? Yeah. So here we have the community is happy, and the police are happy, and we're working all together. Yeah, all together. Make sure Harlesden is safe. Very, very happy. Make sure. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you. Especially before, 10 years ago. It's no safety in Harlesden. Were you looking over your back when you come in to work and being a bit both of aware? I come to car, whatever. But when it's before, good. Were you a bit wary of what before was I worried. But why definitely were you before, yeah. And now it's very, very safety. Good. It's straight or when the customers are coming to us, bad people they come to us now. It's very good. And also the community for Somali. They come together, they started more business before 3 or 4 shops was. But now it's over 40. It's thriving. Yeah. Very, very busy. And they work together. Especially, I think one only problem, coastal taxi is very, very expensive. I have to take out the taxes really well, and I can agree with you. And we're happy, we work, we pay tax, we pay everything, coastal rate, tax. And we are a Somali community. So we are very happy in our job. We never take benefit and like this. So we are very happy in our job. That's fantastic stuff. How's business here overall? Not bad. You're still here? Yeah. It's very well, we are happy anyway. Are you happy with the police and how they fight crime around here? Yeah, we are very happy with the police. Give us examples. We are in cooperate with the police. It's very happy. Of course.
cooperating. Yeah, cooperating the police. We are very happy. So you have a good relationship. Yeah, current relationship. Yeah, always the community police or normal police, everything. Do they say hello? Are they approachable? Yeah, yeah. We know each other face to face. We say hello every time. Yeah. So do we like to come to always the police. Yeah, yeah. We see so our brother is the police. Yeah, yeah. Not the enemy. So brother. Quite impressive, you know. Yeah. Is it the local police? Yeah. The local police officers? Yes. To ask everything, if we have problem, if our benefit, everything, we like to talk to police. How about reporting crime? Yeah, we have in CCTV camera. If something happen, we tell the police, they take the camera. We don't hide anything for the police. Do you have any advice for the police? Yeah, we would like to come once or two times a week to see our business, our relationship, to see our even community. We like that. Waxaan joognaa Haaliisdan oo ah xaafad Soomaalidu aad iyo aad ay ugu fara badan tahay. Xaafadaana waxay ahaan jirtay Soomaalidu intaysan soo guurinin meel laga qaxay oo duurkii dadka lagu laayo oo carreedu haddii ay dhacdo laga baqdo. Haddadan waxaa ku yaala 40 dukaan oo Soomaali ah, businessku samada ayuu marayaa. intaas oo qof oo Soomaaliya ka shaqeysata ehel iyo qaraabo iyo dadkoodina ka biisha. Waxaan jecelahay haddaba inaan su'aal ka weydiiyo dadkii ugu horreeyay bilaabay nin ka mid ah xaafadan in dukaamo laga furo oo transformation ku sameeyay ereyadan oo dhan. Waxa weeye maaragtay xaafadan waxaan soo degnay iyadoo maaragtay waxaa la dhahay Soomaalidu ay aad ugu yartahay. Xaafadan markaan soo degaynay maaragtay waxaa la dhahay Soomaalidu inaad aragto waa ku farxi jirtay. maantana nasiib wanaag waxaa aragtaa in maaragtay meel shii aad martaba maaragtay Soomaali uu marayo. marka taana waa ilaahay mahadiisa waxaan aragnaa in Soomaalidu maaratay waxa la dhahay business ka samaysanayaan maalinba maalintii ka dambeysa waxaa soo baxaya mataqaanaa qorshe cusub iyo maaratay wax Soomaalidu ay maaratay business maaratay ayay horumar sameynayso waxaan dhihi lahaa mataqaanaa aad iyo aad buuna u mahadsan yahay telefishinka Universal marka aad maaratay soo dhawaada maaratay aad baan kugu soo dhaweynaynaa halisan maaratay waxaan kaloo la joognaa lajan caan oo ummadda soomaalida ay taqaano si fiican todobaatimeyadiina soomaaliya kubadda usoo ciyaari jiray oo si fiican u taqaanaan baabi jay waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo bismillaahi raxmaaniraxiim aada u mahadsantahay cabdicafiid haarisdan aan ku sugannaa haarisdan aan degannahay ilaa 10 sano dhallinyaradana waa u faa'iideynaa kubad football waayo markii waxaan naqanay cayaartoydii hore hadda waxba qaban karin laakiin waa inaan cayaartoydii u faa'iideyn karno Universal TV aadan ugu faraxsanahay Cabdicafiid shaqada uu sameynayo in lagu daydo in dadko dhan ay sameeyaan sidaas oo kale oo jeclaan lahaa. What do you think that Somali community here can do in terms of safety iyo reporting crimes police kala xiriiro oo wixii wanaaga lagu wada shaqeeyo oo dambiyada loo dagaalamo? Waxyaabo badan ay dadka Soomaalida qaban karaan ayaga Soomaali ahaan intaan booliiska la gaarin oo ah in la fiiriyo wixii socda meesha nabadgelyada caafimaadka waxyaabo badan annaga shaqsiyan meeshaan ganacsigan ku haysana wax dhib ah ku qabnana mala dad badan oo asxaabnahay ayaa jira already hadda sanad ayaan degannahay waana ku qanacsanahay wax kastay samaynayaan annaga meeshaan aan noo furan waa ku nool qabna Soomaalida ku nool waddankan waa dad shaqaysto waa dad caruurtooda korsado uma badna keliya dad sameeya waxyaabaha qaldan waxay u badan yihiin dad isku wada mid ah marka annaga waa faraxsanaa meeshaan anigii gabadhaan walaashay ka shaqaysanaa subaxdii aan furnaa ilaa habeenkii waxaa dhallinyaro dad waaweyn dad ka sanayo wax dhibaatana lama kulanno aadaan ugu faraxsanaa There's a school of thought that says that the police are criminalizing our youth and they are enemy. What have you got to say to that? I don't know. In honesty, you'd have to give me a specific example. Right. But I would say I do what I think is right every day. I'm not out to go and arrest people just for the sake of doing that. Mm. I have a responsibility to everyone, and I have to treat everyone I meet as a person. Right. Just like you, I'm talking to you now. Right. I'll give everyone that opportunity before I do. The community, I'm very happy to see what you are doing today. As a journalist, as you are Somalia. We are very organized and are very nice people in a community. As I believe, if we are working together with the police and the society, we can reach our goals. Police cannot do anything without community. We have to work together.
I've been here 5 years. I'm working. I'm taxi bearers. All anywhere in Somalia, we are doing business. And I'm thinking this is a good opportunity for me today. And I'm the first person in this community to work in the police as a volunteer. Right. Often we hear people saying Somalis don't work, they're into criminals, they're doing this and they're doing that. We don't see that here. No, we are not see. I know. Most of the people, because the police or this, they have a false number. Most of the people that say Somali are not working. As I think most of the 99% Somali people are very nice. We are working. If you see street here, you cannot see any person. Maybe we are five fingers are not same. Maybe you can see one person as another community. But most of the Somali people, they are very nice and well prepared. Definitely. I mean, just hearing that, it's brilliant. I mean, I deal with people who, well, the people I deal with are the ones that are causing the problems all the time. And sometimes that blinds me. I'm a human like everyone else. But hearing that from yourself, it's great. If as I said before to other people, if we don't know what's going on, we can't try and solve the problem. As another community, they have a lot of police. But in Somalia, I think I've seen one person before. But definitely, we have to get that opportunity. For example, if I live in Brenti, if I'm police, I can work. I can find that a lot of things. And even the police is very easy. How can we work together? I am ready. Are they police ready to give us that opportunity? The police are the public, and the public are the police. We need to work really hard together, because if the public don't tell us what's going on, we can't do as much about it. And we can't afford to forget that we're part of the public, because it will affect the service that we provide. So it's incredibly important that we engage with everyone. intaan barnaamijkan ku guda jirnay baan mar laba arag dadka Soomaaliyeed oo ama dambiye kale duwan galaya ama dhibaato wadankan u geysanaya balse waxaan mar walba aragnaa dad wanaagsan oo doonaya inay amniga ka qayb qaataan horumarka ka qayb qaataan dhaqaalaha wadankan laf dhabar u ah gaar ahaan xaafadahan oo horey loo deganaan jirin ee degmadan Brant waxaana wax lagu farxaa qaarkood inay doonayaan inay ka qayb qaataan oo uniformkan xirtaan si ay mujtamacoodana u badbaadshaan nabadgelyadana uga qayb qaataan waxaan noo daaran markii ugu horeysay nalalka buluuga baabuurka emergency oo ku shaqeeyo waxaana ku soconaa oo loogu yeeray arrin ku dhacday qof xanuunsan oo maskaxda laga hayo oo laga shakiyay inuu daaqada ka booday waa call emergency ah priority wuu leeyahay saad arkaysaanna baabuurka wuxuu buuq socdaa update baan helaynaa every second ah oo systemka lagu soo shubayo ama radioga ka imaanaya labadaa nin oo dhalinyarada aan la soconno ayaa waxay yihiin laba nin oo dhalinyaro oo Ingiriisa waddankoodii jooga amniga waddankoodan inuu wanaagsanaado ku dadaalaya meesha annaga in faray in Soomaali kuwa Soomaaliya dadkeenna iyo dalkeenniba ay gubayaan laakiin labadaa nin waxay u shaqeynayaan dalkoodii iyo dadkoodiiba u shaqeynayaan waana niman aad iyo aad u dhalinyar markaan wejigooda aragtaan annaguna maalin walba waxaan ku jirnaa qarax iyo hooyo Soomaaliyeed oo caloosha kasoo jeeda wiil Soomaaliyeed uu qarxiyey waxa weeyaan wax weyn baa laga baran karaaba waan is leeyahay I must say I've really enjoyed going out with you two today. It's been very interesting. Great to meet a lot of different people. I would definitely say that my perception has changed in myself just with the positive feedback we've got, the questions we've had. I don't think I've had an easy day with some of the answers I've had to give, but I've thoroughly enjoyed it and it's given me a positive outcome. I'll be thinking twice before I generalise to a degree as well. The calls we've been to, unfortunately, haven't been the top of the picking list to us. Waa hagaag waxa daawadeen daawateen dadweyne Soomaaliyeed iyo nimanka askartaas ay isku dhexgelayeen waxaana halkaa idinkaga muuqday waxaan idinkaga sheekeyn karay inoo idinku waad indhihiina ku aragteen degmada Brant ama saxaafadda halisdan oo filinkan aanu ka duubaynay maalintii oo dhanna ma ahan arrin ku gaara ee xaafad walba iyo meel walba Soomaalidu ay joogto ayaa laga helayaa dad sidaa u shaqaysanaya ubadkoodii horumar ay gaareen wanaag fara badan ay sameeyeen waxaan jeclahay arrin markii hadda u dambeysay ninka askariga uu yiri inaan idinla wadaago ama yara dul istaagno maadaama aanu doonaynay ujeedadaanu isku soo raacnayna ay ahayd in dadka Soomaalida siday u nool yihiin ay wax ka ogaadaan si ay report booliiska ugu gudbiyaan oo yidhaahdaan waxaan ayaanu soo helnay
markaan u raacnay kaamarada TV Universal arrimaha bulshada. Hadaba hadalkiisa dib baan u soo celin doonaa wax yar dadka u dhaafay hadii la yiraahdo. Laakiin haddaad fiirsatid waxa uu leeyahay, maanta arrin weyn baan arkay, dib dambana ummadda iskuguma wada daraya, kulligooda ma wada oranaya, ummadda way wada xun tahay. Dadka aan soo arkayna waxay ahayn dad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo saaxiib ah. Marnabana ma doonayo bay ummadda inaan sweep generalization ku sameeyo dhaho ummaddana waa uman cayil qaadato xabsiyada gasha caruurtooda xabsiyay ku jiraan. Asagii baa diidan oole anugu dadkaas soo ma arag. Annagu inaan dhahno caruurteeni waa baabeen oo xabsiyaday ku jiraan oo ummadda Soomaali ma jirto oo annagu sharafta iyo karaamadaan iska qaadno, waxa weeyaan waa wax laga xumaado weyaan xaqiiqatan. waxaan doonayaa insha allahu tacaala intaanu fursad kale aana siinin farsamayaqaankeenna uu filmka idinku tuso, askarigan askarigii la socday inaanu soo dayno, waxaadna ogaataan oo idinkugu bishaaranayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, riboot aad iyo aad u weyn inay qoreen insha allahu tacaala aanu idinla wadaagi doono marka ay nasoo gaarsiiyaan oo ay weli faraha ku hayaan. ninkii kaleoo la socday bal aragtidiiga aanu fiirino daawasho wacan. Maybe learned something, I don't know, but thank you. Likewise, my colleague, I've had a lovely time with you two today. It's been incredibly interesting. I also think it's been incredibly positive, talking to lots of people from the Somali community. In general, I think they're quite supportive of the police, but I also feel that there's a lot of work that we need to do in terms of engaging with them. But it seems like we're doing well at the moment, and I think what we need to do is just talk to them more and engage with them more. Have your perception of Somali community has changed, like David said, for what you have seen and the way they respond to your presence? Yeah, I think the difference between today and what we normally do is we're going out and interacting with the good, lawful people of the community, which as response officers we never see, because we're going from call to call and usually dealing with criminals. So it's nice to see the other side of things. daba waxaanu ku nimid gabagabadii iyo guraanidkii barnaamijkan aan la soconay David iyo Rob Manto oo laba nin oo dhallinyaraha booliis ah oo khibrad fara badan u leh booliisnimada iyo intay ka shaqaynayeen kuna dadaalayeen safety-ga neighborhood-ka inay sugaan oo amni la helo. waxaana jeclahay inaan hoosta ka xariiqo mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan Brent, inay yihiin dad wanaagsan oo ayagu haba yaraatee dembi iyo xumaan aan ku guda jiranin oo dadaal fara badan ugu jira nolol maalmoodkooda si ay u soo saaran lahaayeen. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeceshahay inaan hoosta ka xariiqo daayarta Soomaaliyeed oo xaafadan ku nool iyo xaafadaha kale aanu tegi doono inay yihiin dad wanaagsan oo shaqaysta. markaad aragtay wiil yar oo Soomaali oo huli qaba, ha u malayn inuu dembiile yahay ama daroogo gado ama midi haysto. huligaas hoosteeda waxaa laga yaabaa inay ku jirto nin dhallinyara oo fiican oo waa hagaag. filinkii intaa ayuu ku dhan yahay daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta aanu soo duubnay. intaanu barnaamijka wadnay maalintii oo dhan saacado aad u fara badan, marnaba ma aanan arag, saan haddaba idiin sheegay, daayarta Soomaaliyeed oo xabsiya gelaysa, waxaanu aragnaa wiilal yar oo saraawiishuka ka dhacayaan ama halkaa hoose ka xidha. macnaheeduna maaha inay dembiilayaal yihiin ama daroogo ay wada gadaan. waxaa laga yaabaa fashion inay tahay, waxaa laga yaabaa saaxiibkiis inuu yahay, saaxiibada ay sidaa u labistaan. marka insha allahu tacaala aanu encourage garayno, aan dhahno maaragtay adigoo hudiga qaba qur-aankana xifdi ay istaaran iskuulka ka keen, adigiyo booliiskuna ilasma aragtaan. marka in la encourage gareeyo oo wanaagga looga sheekeeyo iyo waxa horumarka, ayaanu keliyan wax ku noqon karnaa ummadda Soomaaliyeedna saad arkayseen markhaati waxaa ka tiyay inay dad wanaagsan yihiin. waa hagaag. xoogaa yaro waqtiga hayaa, waxaan siinayaa qof iyo labo fursad haddii leeda telefoonada. marka ugu horreya waxaan ka codsanayaa insha allahu tacaala inaad aaladaad naga daawanaysaan iska bakhtiisaan si aanu isku maqalno. halow, asalaamu calaykum. Hello. Hello. Assalamu alaykum. TV ga iska bakhti walaal. Nagadin ho. Assalamu alaykum. Alaykum salaam. Waa ku soo dhawaynaa magaca? Walaal oo gabar Soomaali ah, waxaan rabaa nambarkaaga. Walaalay, nambarkayga ma bixiyo. iga raali ho hadii wax shaqada ku saabsan ay tahay. Television-ka Universal nambarka soo wacday, la soo xiriir. maamulka kaa qabanaya managementiga waxa u sheegaysaa waxa jira, haddaa lawyer u baahan tahay ama wax si kale inugu caawi u baahan tahay ayaa kula xiriirsiinaya. laakiin waa mahadsan tahay. barnaamijka caawa waa daawanaysa, maxaa kaaga baxay? kartaan xafiis yaa
ما يقولوا علم كرتاب ويلي شافيس كسيان نمبر تاعو قرطاده ما قالوا يقولوا علنا يا بالله ويا دير يا عبد الرشيد رشكه او برنامج كدا الله خير وقتنا كقاعده مره ثانك يو وهاك ان وحن جعلها ان شاء الله تعالى قفكم لو كحيله فرصه سينو سيده اركان امه الصوماليه سي ولو شاي الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله هلو تي في هذا اسكنه قصدي مبان اسمه غلين ها تيف كابي هاي هلا والسلام عليكم عليكم السلام عبد الحفيد ميعان اه قصود وين عبد الحفيد وين ها عبد الحفيد علي وحويلش ارسلنا لك دقنا هاي هوي حاج مريم على يدها صدوا هوي حاج مريم واكو سلامي هوي معان قد وايلينا ان هاي او بيشي ما اه او ودنك جوغو هوي وحن كا عسنينا انك دل صومالينا هاي كوموني كما قبنو oo Soomaalida isku xirta hooyay dadkayni Soomaalida markay isbitaalyaasha tagaan ama jiradaan ama dhintaan hooyay wala dulduleeliya wala qalqala ajaanibka kale lama qalqalo markii masaajidaha lagu dhaqo oo masaajidka waan jambal dhigooda Soomaalida daata nin Pakistan wuxuu dhahay Soomaaliya ay kumuulika ma qabtiin miya dad oo wax af wax yaqaan ma qabtiin miya ma dadkiina la qalqalaayo ma kumuulika samaysatiin ma dadkiina dhibaatada laidinku soo galaa laidinku barbaranaay dadka Soomaalida markii la qalqalo la dhaqdhaqa dadkiina Soomaali besa la dilaa la qalqalaa oo dhiigooda socda Soomaaliya ma kumuulika furatiin ma isku xirnaatiin ayuu ninkii Pakistan ka dhahay hooyo waxaan kaa codsanaynaa maanta wax idinka wiilashayna ah idinka maanta tacliin loo taqaaniin idinka waddanka hormuudka Soomaali loo tihiin hooy anaka waayeeliinaa nahay intaan dalkayni ka aadayno hooy waxaan kaa codsanaynaa biliiska iyo madaxda inaad naga gaartiisid inaan dadkayna Soomaalida isbitaalka oo Elizabeth oo wiilish ku yaallo iyo isbitaalyaasha kaleba Soomaalidayna waa la dulduleeliyaa waa markay dhintaan waa la qalqalaa xigmahooda la kala baxsadaa hooyo aad baan aga xunnahay waa inaad arrintan dacwaan ka nahay waa inaad nooga jeedisaa oon dadkayna la qalqalay وهكاك ان وقت بدل ان كسيي ان طبعا ان موضوع ان كهلنا وي كير فوقتاي تلا يربا كسين يا ادي دت كلبا رالا هو يو كدغيس يي ركاد خير الله كسي حديد دت كحافدينا دغنا اد اسرورستان او اد نقطان دد عوديا او 14 كمركه ويماده عوديا اود باد يرانسان مدحد دغمدينو ايدن كدغيستو حدي مركه لو هلا فوت غريو ليراهدو 14 كو حران ان la soo bixinin lacag baan lagu qaadanaya in hebel baawarta xameen iyo maalin halkaas aanu ku jireyna umadana aanu ka hooseynayna codeeyo oo cadkiina goosto ma hadsantay thank you wa hagaag khad kale ku xigaa lahu salaan alaan salaan walaal waxa salaam soo dhaw ah walaal waxa ku maqla walaal magaca ah walaal ay ahmed bari walaal assalaamu alaykum abdullah abdi hafid ahmed oo soo dhaw ilaa xajoogta waan joogaa dhamaan joogaa Cabdi Xaafid intii aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo baahda TV gaba oo soo dhaweyn Ahmedow horta runtii program aad wanaagsan baad keentay maanta ilaahay khayrkaas iyo hasay iyo Soomaalidu waa dad aad iyo aad u shaqo badan waa dad hard working ah waa dad baneeyay xaafado badan oo aan la geli jirin ma hal nokeri hal intaas asigaa aad maanta ka soo hadlaysaa camera Stonebridge ba camera magaalooyinka kale ka mid ah sida Bristol waxaa jira sida Leicester xaafada la yiraahdo St Matthew Sheffield xaafada la yiraahdo Bangrave waxay ahaayeen lama gelin area-da soo dhan iminka xaafadan meesha la yiraahdo Harlesden 2001 kii ninkii iminkaad wareysanaysay iyo tukaankii saddexaad ka furay laba tukaan oo kale ayaa ka furnaa oo telefoonada ahaa meeshana lama joogin qofka tukaan doonayna ka furtana waxaa la siin jiray 1,000 baa la siin jiray bishii iyo sanadkii la siin jiray oo kale oo sanadka oo dhan ah guriga si dadka loogu hayo meesha wareega si dad meesha loogu hayo dad loogu abuuro iyo business si dad loogu abuuro ha waayo maalin walba intaas business baa la xiri jiray oo laga bixi jiray laga cadib ka yaa jiray oo lagu dagaalami jiray waa gartay marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye marka weyn ognahay taas laakiin waxa weeyaan inaynu u nimaadno reality-ga waxa maxaa inaga khaldanyay maxaa siya waxa weeye Soomaalida markan kasoo qaadnay iminka boqolkiiba iyo sagaashan ama boqolkiiba sagaashan way shaqaysaa haddana markaad xagkan eegto boqolkiiba iyo toddobaatan ama iyo lixdan maxaa
maxaa la yiraahdaa 96-97 ay imika arurta ugu badan dadka ugu badan ee ajnabiga ugu fara badan ee jirsiga ciidda Soomaali. Tusaale badan balaga sameey dad badan ma tagay. Waa barashadii weyn ka maqanay arurteeni ma joogto. Gidaarada la tagtaagan yahay. Marka xoyan inaynu u tootaabno xagga inaynu u soo jeesano maareeyay. Meelaha dibaatada inagu jirto inagu markan weli isla hadlayno. Laakiin Ahmed aan ka dhex galo xagga wax barashada kale. Aan iskuulada imika marka aad eegtid aan awadka Soomaalida marka ay taxamada dugsiga sare soo dhajiyo. in badan oo kamid ah waxay ku baasaan flying colors waxay ilaadaan aan laakiin waxa muujiyay anagu inta yar ee labada ama saddexda marka guul dareysatay ama sa aan afki ku adkaaday ama macallin aan helinin ama maqsin yar oo ciriiri ku jiraan oo helin qolay wax ku bartaan oo ay ku nafisaan aan helinin markii aan ama sa aan ahayn ba arday markaas maadada u soo jeeda markuu dhaco layaaba kuwaas inaan focus badan saarno waxaan maqlaa inta badan daayarta Soomaalida xabsiga ka buuxaan really aan madawga marka la eego baksaanta marka la eego aan xaafada degantahay ubadka degan markaad fiirisid 190 iyo 99 iyo waliba ka badan ma joogan xabsiyada iskuulada iyo malcabada ay ku jiraan maysan ahayn aan abdi xafid waa ahmed abdi xafid marka ay noqoto primary school ka iskuulada hoose marka noqoto dugsiga hoose marka dhex marka noqoto waa la tagaa way jiraan arurto laakin waxaan ka hadlayaa wixii ka saray high education markay noqoto aagartay imi ku haajitaa halka jaamacad baan jirtaa waxa ku jirtaa 22 kun oo arday baa dhigta waxay ku taalaa xafadaha Soomaalida ugu fara badan tahay ardayda joogtay Soomaalidi shan may gaarin shantana hablay ahaayeen shantana hablay ahaayeen waxaan ahay baa joogtay jaamacad kasta oo aad tagto wadamada yurub marka kasta Soomaali kuma jirto waan dood barraxdu waxaan tagnay meel uu ka jeedinayay khudbad gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ee Kenya wuxuu waan tagnay Mareykanka dhigay uu jaamacad Mareykanka ku taala Ahmed waqtiga ay weer walaalkay waa ku madcelna waa in badan baa fursad ku sii igara laho waagaag waxaan jeclahay qofka ugu dambeeyay fursad siiyay dabadeena soo afeer ramshka assalaamu alaykum wa alaykum assalaam rahmat oo kusoo dhawayna walaal magaca walaal magayga Ahmed aan leeyahay Ahmed kale احمد عبد الله واك سو دوين احمد ما شاء الله انا عبد الحافظ اورتر اني اقف وما تعلنا يا برنامج صومالي مهم واه واك ما تعلنا احمد داو شدي سو دوو وقع كاسي ما شاء الله اني اورتر وحا واه صومالدا ان وين كلا دمبيساي ان وحان اني قبا برنامج كان ارمها صومالدا حدي نقلنا هاد شقه يا حدي نقلنا دو خبرشو مانتي يشال اني ديفرنت كاتا shalay naam samalada timid ayuu almatiin ay joogtaan ama wadankii macniisa faahfaahsanadii maadan sootii hore in lagu dhaganaad waxa ka faa'antan maanta taagan imaansha maanta la maray in la fiiriyo shalay way tirtay waxbarashada iyo nidaamka wadankii in uu liita dhinaca la qabsiga laakiin maanta daa fiirisid sid shalay la halmaa marka samalada xal rabaa inay wax badan ogaadaan ay aaminsan yihiin horta wax maanta meelaha ay ka joogan inay arkaan in la fiiriyo in sida aad ka hadashay laba qofood iyo saddex qofood xabsi galay ma laakiin haddii laga hadlo xafada aad barnaamij ka soo dubtay imisa qofood oo talent ah joogta haddii noqon lahayd lawyer haddii noqon lahayd taqaatiir haddii noqon lahayd ardayda jaamacadaha ka dhigata imisa joogan dad ma fiirin intaas laakiin waxa laga hadlaa laba wiil oo wax daftay iyo laba wiil oo had samarad waxa la raayay in ay niyadda galiyaan marka hore waasha ay taagan yihiin iyo sumcada ay ku leeyihiin haddaba adigu nidaamkaada ilaashan isku ilaalinaysa ma jirto haddaad adigu isku marqaati furteena dad ku liidato ninka kale oo kula joogan wuxuu ku leeyahay waa liidataa Axmed Cabdullaahi aad baan kuu mahadcelinayaa saaxiibadii Axmed kii ka horreeyay waad mahadsantihiin labadiinuba waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan dhowr qof aan jecelahay inaan u mahadceliyo oo qayb weyn barnaamijkan ka qaadatay inaan u mahadceliyo hadii Ilaahay yiraahdo hadii aan ku bilaabo marka horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo masaajidka Haalisdan ku yaala ee yar
عن كبوتك أباهن هيلي هوب إن شاء الله تعالى نمنك ودا جدا وناكسان إهمين يمالون وضا حافظة ديقان شرفت وصاحبك كل يوضا أم هاد علنية مامولك وضا لأن مدون يقفو فينا مقعود وشيقو إيه لما أنتي نقرقي بغالتي ريها لزدان بسن سيرك لدوان هايستا وحان رالي قلنسين يا كوي أي وقت ونو دي دي إنا نقطقنا نو سورت قلن ويأيغن وكرها لقلنية فرصمدا وحا برنامج كان صودو ويأسيق روح بدا نصودو ويأغم هاد علنية محمد الشيخ عمر او اصغ او هاجر بحي برنامج كان ادبن كو ماد علي ادي ابهابا ان فرسمدا اسكو دبرتكدا وها لها يا اديتينغ قروخ بدلو اركسين عبد الرشيد رشك وريه نوين خير الله سيو ان وحن جعلها ان شاء الله تعالى ان انت اسكو سو غب غبيسو سارو هو عبد الله اني وعبد الحفين محمود شامع عيد نسع السيني انت انه كانوا